شيخ حسن دهي أحمد أو كمد علماء الصومالية دو مانت وريسي قاري يقوشي يقودها مقالة دا بورما أيا واحا وشيغين آني المدنين دولة دا فدرالك الصومالية إني مركة لي بربرتو إسلام مركاسينا وقت حاضر كان أيوب باهان تهي بدبادو أي كمي دوبان دا مان صومالي دو ميل كستو أي تشوغان مشارحين تا صومالية معارض كايو كتل مامي كوا بربرين يدل كودا قار كمي دا مامل قبليت كصومالية أيو كهدلي دولة دا كينيا يا وشيغي واسدا وهذا الكود ديگيين إشيغان إيسو تشوبلان arimaha siisaga oo ka hadlay waxay hadaladii soo dhignaayeen sidan saaka waxaan maartaan mar kale idin lahay Soomaaliye xamar masaasa lagu burburinay mar kale mise waa la badbaadinay xamar waxay mudan tahay in la badbaadiyo runtii uu la badbaadiyay maartaa xamar ninkii yaqaanay yaqaana xamar mar kale in la burburiyo ma mudno maanta caasimad bay noqotay in xamar la badbaadiyo loo baahan yahay soomaalidu meel kastoo joogto inay isku taagto magaalada xamar ee hadda ciidamada dabadeedii iyo gudaheedii iyo hareeraheedii oo dhanba la dhigay ee raggii maaratana ciidamada soomaalida loo soo qoray ee saraakiisha inay waddanka daafacaan loogu talagalay maanta ay koox koox u kala maaratay loo kala kaxaystay in xamar laga badbaadiyo ayaa loo baahan yahay maxaa yeelay xamar in badan bay rafaad ku soo jirtay laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo maaratana dhowrkan sano ugu dambeeyey muddo 30 sano ku dhow ayaa xamar rafaadsanayd oo warlordsnimo la yidhaahdo oo dagaal ogeyaal ah ay kooxo kala haysteen waa dhowr sano waxay iminka maarata caasimad mida noqotay oo isku soo ururtay iyadoo haddana gudaheeda waxa qarax iyo lagu haysto iyo waxa dhibaato lagu haya la yaabo tii waxa ka sii daran maanta in ciidamadii soomaaliyeed kooxo ka mid ah iyo maleeshiyaad gaar aho la qortay oo qabiilooyin ah inay rag saraakiilii dowladdada la fadhiyaan gudaheedana la fadhiyaan kuna dhaaranayaan inay dowladda la dagaalamayaan iyagoo waxa aasina ay wadaan nimanka maarata isku sheegaya inay murashaxiin yihiin waase la yaabay muxuu murashax ku noqonayaa qof caasimadiisiba gubaya oo duminaya muxuu murashax ku noqonayaa ayuuse u talin doonaa ta halkaasaan ku dhaafayaa qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye dowladnimada lafteeda timiday oo hadda 4 sano maaratay si fiican uga hadan qaaday maaratay oo caalamka la jaan qaaday hala badbaadiyadna dowladnimadaana hala badbaadiyo dad baa waxay kuleeyihiin in haday farmaajo daafacaan farmaajo mana aqaano isna ma yaqaano laakiin dowlad baan arkayaa xamar ka dhalatay oo maaratanay iftiimaysa inkastoo ay la dagaalamayaan waxa dowlad ku sheegay dowlad goboleed ku sheegay la yidhaahdo ee ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland ee ugu horreeyaan ay la dagaalamayaan dowladnimadaasi waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa ididiilo u soo kordhay oo u soo noolaatay dowladnimadana hala badbaadiye ayaan leahay oo nimanka murashaxiintan waxaan leeyahay war haddii aad maaratay xamar gubtaan oo dowladnimadan riddaan imise sano oo dambe ayay qaadanaysaa waxaa laga yaabaa 30 sano hore een ka maaratanay calaacalinahay inay 50 sano oo dambe aad burburkaa dib u gallo ayaa dhici karta taasina waa taas nimankii ma mucaarad ahaadaan ama gobollaha ahaadaana kiinay u sacbatumayay iyo imaaraadka kiinay wata cadaystay waxay doonaysay waata cadaysatay wata maaratanay maaratay cadaysay ee joornaaladeedii ay ka soo baxay Nairobi iyo siyaasiinteediiba waa kuwa ku hadaaqaya maanta taariikhda soo dib dib soo qoraya inay Jubbaland iyagu leeyihiin oo Kenya tahay waa kuwa cadaystay ee maaratay Daily Nation-ka maaratay ugu horeeyo ay maaratay aad iyo aad mucaaridada u soo qaaday lafaaqida weeyaan Kenya wata cadaysatay marka su-aal baan idin weydiinayaa qolyaha mucaaradka isku sheegayo soo maaha marka inaad Kenya u wadeen Jubbaland oo iyo gedo intaasoo isku jirta inaad Kenya lagu daro badala la siiyo intaasoo maa intaad u dadaalayseen sababtoo ah qalladiinni waaweynaabaad ka dhisateen fogeyda baad ka dhisateen bacmashirkiina baad halkaa geysateen dadna waxaad rabtaan inaad maaragtay yana Kenyaanka xoojisaan baad rabtaan laakiin waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu lahay muslimiinta Soomaalida ah waddankooda mideeyo xoojiyana ayaan ilaahay ka baryayaa waxa weeyaan markaas nimanka markaa Kenya u dacweeyow way idinka arkaya maanta Jubbaland nagaale bay leeyihiin idinkuna de ku raaca haddaad doontaan ku raaco u markhaati fura haddaad doontaanna toobad keena waxa la yidhaahdaa federaalkana
maanta halkuu soomaali marinayo mar kale waa idinka arkaya federaalka boqol jeer baan ka hadlay federaalkii wakaa maanta yaana maarataanay xamar dowladdii joogtay keligeed ku soo reebay ee maarata wala dheec walba laga gubayo ee goboladiina mid walba gaaru goostay hadday markaa soomaali anfacayso toddoba dowladood oo kala duwan oo mid walba maarataanay qabiil sheeganayo oo mid walba madax gaara u leeyahay waa idinka faraha ku haya xajista haddii kale federaalkan ha la baabiiyo soomaalina midnimadeedii ha u soo noqoto gobolladuna gobolladooda ha u soo noqdaan intaasaan soomaali farayaa haddii taa la diido waxa weeyaan puntlandna way ku daysay awalba maarata soomaalida inay maarata intaa dowladdaas jirtay way diidan tahay jubbaland way ku daysay maarata hirshabelle way ku daysay oo maxta beledweyne waxaa ka dhacaya waad arkaysiin iyo jabhadaha ku golamisayay iyo mudaaharaadada ka socda waxaan kaloon ka hadlayaa masar iyo turkigu inooma gudboono masar iyo turkigu inooma gudboono walla nin masar yaqaana ayaanan hal habeen soo dhaweeyeen masar weligeedba waddanka soomaalida ku shaqaysataa jaamacadda carabta kaka shaqaysataa carabta khaliijka kaka shaqaysataa soomaaliya waxa u qabanayaabay tiraahdaa soomaaliya mucallimiin geyn bay tiraahdaa markaasi halka lacagta ku subataa qaahira ku subataa weli ilaa cuhmaaniyiintii saa unbay waddanka soomaalida u shaqaysan jireen laakiin inay maaragtay lafihana dhuuxaan mooyaane masri hadh kuu jiidayahay ma jiro maantana waxaa shalay anaadi maqlayay kenya oo diyaaradihii masaaridu ay siisay maaragtay bandhigayay oo maaragtay yaana ciyaarsiinayay oo ay leeyihiin haddii ay soomaaliya fulin weyda danaha masar ay ka doonayso waa ina kenya weerartaa soomaaliya masar halkaasay taagan tahay turkiguse waa maaragtay si dhab ah oo walaalnimo ah oo la wada arkayo ciddaan indhaha iska ridaynin ayuu noogu soo gurmaday maantana garabkeenna u joogaa waxaan leeyahay inooma gudboono labadaas masar iyo turkigu inooma gudboono imaaraadka iyo maarataanay turkigu inooma gudboono waxa weeyaan waddanka turkiga waa inaan ku xidhannaa oo maanta ilaahay u soo diray caalamka islaamka oo tan ilaaha indonesia iyo bakistan ilaa halkaa iyo maarataanay dowladihii maaratay afrikada galbeed waa iyo africa inbata badan waa kaa ka xoreeyey faransiiska iyo qurmuunkii haystay waa kaa ka xoreeyey waxaan leeyahay markaa turkiga iyagana waa inaan soo dhaweynaa anu maanta intaasaan ku soo koobayaa cishqi magaalada buurame ee xarunta gobolka hodal